isbitaal ka fay magaalada laascanood ayaa ka warbixiyay sida uu ugu shaqeeyo isbitaalka bulshada gobolka sool xilligan adag ee lagu jiro xanuunka covid-19 iyadoona ay jiraan baahiyo waaweyn oo ay bulshada u qabto inay hesho daryeel caafimaad iyo wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi Dr. Hassan Cumbe oo ah maamulaha isbitaalka Fayo ayaa sheegay inay laba tibaareen adeegyada isbitaalku bixiyo iyadoo dhamaan halwadeenada iyo dhakhaatiirta ka hawlgasha isbitaalka Fayo ay qaateen talaalka covid-19 oo ay wasaaradda caafimaadka maanta isbitaalka Fayo hospital ee magaalada Lascaanood ee isbitaalka warbixintiisii ugu dambeysay hadan idin la wadaago runtii sidan horay marar badan u sii deynay isbitaalku wuxuu ku soo kordhiyay deegaanka oo dhan waxyaalo aan awal hore deegaanku haysan baahiyo badanna waa la daboolay runtii maxaa yeelay waxaa ka hawlgala waan rabaa inaan ogeysiiyo dadka aan ogeyn iyo kuwa macaamiisheyga sharafta leh ee awal ogaaba inay ka hawlgalaan dhakhaatiir shan ah dhakhtarkii caruurta oo diyaara labada gelinba dhakhtarkii dumarka ee arrimaha haweenka iyo qalliinka iyo kulligood samayn jirtay dhakhtarkii qalliinka guud iyo lafaha oo isaguna waxa weeye mar kasta la sameeyo qalliinada loogu talagalay in lagu sameeyo halkan dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha dhakhtarka cudurrada guud iyo haweenka oo isaguna jooga dhakhaatiirtaasoo dhan ayaa waxa weeye ka hawlgala saad ogtihiin mashiinada yaalla isbitaalka Fayo labada kombyuutar ama labada mashiin ee wadnaha la saari jiray sida echocardiographka ECG-ga iyo doblerka intuba sidoo kale kombyuutarka urku jirta iyo raajadii oo iyaduna diyaara oo lafaha jajabyada iyo wax walba la saarayo iyaguna waxa weeye waa diyaar waxaan kala rabaa bulshada inaan ogeysiiyo 24 saac isbitaalka Fayo inuu furan yahay dadku waxay moodaan hameenkii in la xidho hameenkii dhakhaatiirtu way rawaxaan laakiin on call weeye oo dhakhaatiirta waa la wacaa laakiin qaybta emergency-ga qaybta pharmacy-ga qaybta chief-ka iyo kulli qaybaha kale waxa weeye hameenkii way shaqeeyaan waa day and night waa soo jeedaan dhalinyaradu way shaqeynayaan qodob waa qodobkaas oo waa fariinta aan u direyno waxa weeye bulshada oo la wadaagayno isbitaalka shaqadiisa iyo hawlaha inay socdo markasta qodob kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye saad ogtihiin baryahan waxaa fara kulul ku hayay deegaanka covid-19-ka runtii annagu waxaan isku daynay inaan la tacaalno kala durkinta dadka oo kale face mask-ga in la xirto faraxalkii oo kale inkastoo aad ogtihiin bulshadeennu inay wax qaataan way ku adag tahay oo mararka qaarkood qof xanuunsan iyo istalada waxaa yimaada qof xanuunsan iyo qof xanuunsan qof wada marka markasta dadku awaamirta ma qaataan qofku markuu xanuunsan yahay waa ogtihiin oo khaladaad iska dhici karayaan mararka qaarkood dadku inay isdhex galaan iyo saasoo kale laakiin waan la wadaagnaa wasaaradda iyo qaybta isbitaalka weyn waxaan u dirnaa wixii aanu ka shakino aanu isnahno covid-19 calaamadiisa aanu uga shakinano marka horeba iska dirnaa marka saas ayaanu ula tacaalayadana bulshadana waxaanu u sheegaynaa inay istajiyaan qaataana waxa weeye awaamirta dhakhaatiirtu siinayso qodobka kale aan bulshada u diraya waxa weeye waad ogtihiin hadeer waxaa jira talaalkii baa socda covid-19-ka ama nooca loo yaqaan haddayna soo gaaray astrazeneca ama oxford astrazeneca oo waxa weeye vaccine-ka talaalkii ahaa talaalkaas waxaa loogu talagalay dadka caafimaadka shaqeeya oo khatarta ku jira iyo waxaa loogu talagalay dadka waaweyn oo 55 ka weyn oo xanuunada la nool sida dhiigkarka iyo macaanka iyo xanuunadaas kale la nool iyo wadna xanuunka iyo xanuunka iyo beer xanuunka iyo wixii lamid ah waxaan ugu baaqayna dadku inay qaataan dacaayaadka lagu furayo waxyaalahaas la sheegayo insha allahu wixii qofka ilaahay u qadaray maaragtay kama baaqanayso laakiin waxa weeye adigu ka hortagaaga iyo waxaagii samee oo hadhow adiga dayacyaysan waxba kaaga imaan insha allah khayr baa inoo noqonaysa iyaduna haddii lahaydmo baaqaasna waa idiin dirayaa dhallinyarada kale ee isku sawiraysaba halkee ee iyadoo aan riski ku jirin khatarna ku suuqa ka imaanaysa dhallinyaradaas insha allah raaca dambe iska sugan oran lahaa ugu dambeyntiina isbitaalka Fayo ayaa ka mid ah isbitaalada ugu tayada iyo caafimaadka wanaagsan gobolka sool liban qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland laascanood